maanta meel laga khudbadeeyo halka aynu taaganahay ka wanaagsan ama ka farxad badani ma jirto, waayo saraar iyo cayn oo intaasoo lasoo sheegay biyo macaan laga waayey ayaynu dul taaganahay ceelkii oo burqanayo biyihiin ay macaanaadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka horta dhawaa arkayseen, indhihiina ku arkayseen, ceelashuna waa laba. Ceelkan imika dul taagana iyo kan kale ilaa 400 mitir u jira oo isagana aynu imika sii mari doono, sii daawan doono. Biyihiina saa arkayseen dee way wacnaayeen oo waxoog badnaayeen. Dhadhankood iyo baa ka wada dhexeeya. Waxaa isna iminka la bilaabayaa qolaalkii iyo meelihii mashiinka la dhigayey iyo taangiyadii biyaha lagu kaydinayay. Inta la gaadhayo sistemka magaalo biyogelinta, taangiga magaalada uga dhaamin doonaan haddii la ka dhigo, oo biyaha meelaha fog laga qaadi jiray macaan halkan ay uga qaadi doonaan haddii la ka dhigo. Hawsha fushay waa hawl ay leedahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biix hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenkiina inala joogo. Waayo marka qof wasiir ama meel loo diro, meesin baa loo diray oo nin walba meel baa loo diray, oo waa collective oo waa shaqo la wada leeyahay. Cid gaara iyo calitoona gaar uma laha, dowladda iyo xukuumadda iyo xisbiga kulmiyaa wada leh. Waxaan idiin sheegayaa madaxda mas-uuliyiinta wasiirada ah ee deegaanka kasoo jeeda, intaan anigu tabcayay saan ugu warwarayay si ka mid a bay ugu warwarayeen hawshan. Iminka waxaa inala jooga Salamaan Warsame, wasiirka cadaaladda, waxay naga maqan Maxamed Xaaji Aadan. Salamaan, malaa toddoba jeerba xafiiska igu yimi isagoo hawshii iga wareysanaya marba halkay maraysay, xaaladda halkay maraysay, biyihii ma soo baxeen, qalabkii ma la geeyey, laba mas-uuliyadood baasna saarayd oo tii deegaankoodii lala soo hadlayey iyo tii kale deelna wada saarayd ee detac wixii aanu ku ballan qaadnay inay sidoodii u fulaan. Marka iyagana halkan hortiina aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaya sida hawsha noogala qayb qaateen, dadaalkay galeen, iyo sida dee ay mitidka u ahaayeen hawshaas inay najaxdo ay ugu guulaysanayeen. Xildhibaanada iyo odayaasha kale waayeelka iyana dee waa kuwii maalin qayla soo baxday safka soo wada galay oqaasha yidhi war yaar waa idinka raali gelinaynaa afxumadii laydiin geystay. Taana markaa intaasaan ku soo gabagabaynayaa, maanta waynu guulaysanay. Wixii aynu dees lahayn waa gacan ku jirta, waa dhul hoostiiye, marra biyaa la baadhaya, marra macaan baa la baadhaya, waa laba mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa injineerada wasaaradda, injineerada iminka halkan joogay, injineer Khadar oo ninkii weynaa ee iminka warbixinteena siinayay. Halkan buu taagnaa dhowrkii bilood, labadii bilood u dambeeyey ma rakaban faaruqad, iminkana ilaa shantii cashay u dambeeyey halkaa geedkaa kama hoos dhaqaaqan. Shaqo culus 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 bay runtii ahayd. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa cid kastoo farsamada iyo aqoonta iyo ka qayb qaadatay. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa UNICEF oo iyana nagala qayb qaadatay oo hawshan qayb weyn weyn kulahayd. Golaha deegaanka Cuqaasha, marti sharaftan badan ee maanta xaflad halkan aynu isugu nimi, ee maanta aynu halkan ugu allabaryayno, allabari weeyaan aynu ugu allabaryayno, Ilaahaynay noo aqbalay ceelashii cusbaa ee la qoday oo maanta aynu biyaheedi cabnay. Waxaan leenahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Markaa maraya wasiir Cali Xasan, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay golihii wasiirada inuu amarkii madaxweynuhu bixiyey iyo ballanqaadkii madaxweynaha ku-xigeenka iyo golaha wasiirada inuu kaga dhabeeyana oo Ilaahay u aqbalayna alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Waayo sahan horaa la sameeyo, dee dhagaxii waa ka halkaa yaalla. Taana waxaan leenahay ama ceelasha la kiciyo ha noqoto ama kan maanta aynu allabaryeen ha noqotee, taana waxa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad ugu mahadnaqaynaa cid kastoo hawshan kasoo qayb qaatay. Labadan ceel biyaha macaan noqday, nasiibka wanaagsan siiyey ninka lagu beegay inaa u dayay Cali maanta yahay wasaaradda ninka hogaaminaya. Cid kasto oo kasoo qayb qaatay waynu u mahadnaqaynaa. Dadka deegaankan waxaan leenahay waxaas la sameeyey oo dhani waxba kama jiri doonaan haddaydan dhaqaalaynteeda sida waxaan loo joogtayn lahaa loo ilaalin lahaa haddaan la gaadhin oo laga tashanin oo hantida wax la wada leeyahay laga dhigin meel la gaadhi maayo. Waxaan deegaan ku dardaaraya hadday tahay xildhibaano, hadday wasiiro tahay, iyo hadday tahay dhaqanka maarta reeraaw taliyaba sidii biyaha
biyo waa nooshiin sidii biyaha loo maamuli lahaa fikirkeedii wanaageeda ay u noqon lahayn biyo qaran ku leeyahay biyaha qaranka leh deegaankaana leh sidii biyahaasi u noqon lahayn biyo hawla dar yeelay oo bari ceelka shalay la qoday iyo mashiinka shalay la keenay aanu ugu baabiin saddex sano afar sano gudahood ugu baabiin xoola dowladeedu cidba lahay u noqonin taasa dardaankeeda nolol ayaa waxa weyn ugu xaleeyay leenay keenay ee hantida baan la geliyay hal ilaaliyo hal ilaashado.